assalaamu calaykum daawada ku soo dhawow jeneralka warar cusub qodobada xilligan daawad doontaan waxa kamid ah baaris hordhac oo hay'adaha amniga dawladda ay la wadaageen ehelka gudoomiyaha gobolka banaadir booliska interpol oo faraha la galay baarista ajaanib dhaqaatiir ah oo keeya lagu afduubtay halkee maraysa qabanqaabada boroordiiqda loo sameynayo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo dadkii la geeriyooday kenya oo shirqool cusub u dejisay dacwadda badda ee ka taala maxkamadda ICJ ciidanka dowladda soomaaliyana waxay saraakiishu sheegeen inay sii kordhinayaan howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan dalka qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goor dhow daawad doontaan jeneralka warar cusub haddii uu kugu cusub yahay fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka mahadsanid haddii aynu ku bilowno hay'adaha baarista dowladda soomaaliya waxay xog hordhac la wadaageen ehelka gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqa muqdisho kadib markii muddooyinkii dambe ay baaris ku hayeen aqalka dowladda hoose oo ay baarayeen sida qaraxa ugu dhacay aqalka warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta loo soo dusiyo waxay sheegayaan in ehelka cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir ay la wadaageen hay'adaha baarista in qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah balse toddobaadyadan tacsida kadib ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan muuqaalada ay duubtay kaamirooyinka qarsoon ee ku dhignaa aqalka dowladda hoose ayay sheegeen hay'adaha amnigan xogtan ay la wadaageen ehelka gudoomiyihii gobolka banaadir inay ku ogaadeen guud ahaan waxyaabihii meesha ka dhacay ka hor qaraxa iyo kadib xaalka sidoo noqday baaristan waxaa ku jiray ciidanka nabadsugidda soomaaliya oo ay caawinayaan ciidanka booliiska gaar ahaan qaybta u tababaran miinooyinka sidoo kale waxaa ku jiray xubno kale ajaanib ah oo la sheegay in baarista ay qayb ka ahaayeen qaraxa ka dhacay aqalka dowladda hoose waxaa ku nafwaayey xubno ugu darajo sareeyo gudoomiyihii gobolka banaadir allah u naxariistay cabdiraxmaan cumar cismaan iriiso gudoomiyaal degmo agaasimo waaxidyo ka tirsanaa gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa kulan 24-kii bishii luuliyo aqalka dowladda hoose ugu socday mas-uuliyiinta gobolka mas-uuliyiinta qaraxaas waxaa sheegtay al-shabaab oo sheegeen in qaraxan ay u adeegsadeen walxa ay sii geliyeen hoolka shirka uu ka socday waxay tilmaameen in bartilmaameedkooda uu ahaa james iswan wakiilka xogayaha guud qaramada midoobay arrimaha soomaaliya oo qaraxa ka hor kulan kula qaatay mas-uuliyiinta gobolka banaadir oo xilligaasi baranayay hay-adaha amniga ayaa muddooyinkii dambe waxay ku horanayeen baarista ku aadan sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay qaraxa ka dhacay aqalka dowladda hoose iyo weliba waxyaabihii loo adeegsaday waxaana dhowr jeer baaris la sheegay in loo xiray ciidamo iyo xubno ka tirsan howlwadeennada gobolka banaadir oo la tuhmayo in ay fududeeyeen qaraxaasi maalinta beri oo jimcaha waxaa la filayaa in garoonka kubadda cagta banaadir stadium lagu qabto kulan guud oo duco iyo baroordiiqa oo loo sameynayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose uu ka mid yahay gudoomiyihii gobolka banaadir oo dhaawac soo gaaray kowdi bishan ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada dooxa caasimadda dalka qatar qorshaha dowladda waxa uu yahay in garoonka kubadda cagta ee banaadir stadium ekisconis laga beddelo magaca ekisconis loona beddelo injineer yiriiso stadium si loogu xusuusto waxyaabihii iyo waxqabadkii gobolka banaadir muddada uu xilka hayay uu qabtay dowladda kenya waxay dejinaysaa qorshey shirqool cusub ay la damacsan tahay in soomaaliya ay ugu qaadato badda sidoo kalena shucaca ugu furto dacwadda badda ee ka taala maxkamadda ICJ aadan bare ducaale iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka kenya waxay go'aamiyeen in ciidamo la geeyo badda kenya ay sheeganayso ay soomaaliya leedahay dacwadda ka dhanka ahna laga gudbiyey 2014 dowladda soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in aysan ka laaban doonin go'aanka dacwadda ay kaga gudbisay kenya oo ku aadan in maxkamadda caalamiga ICJ go'aan ka gaarto baddan soomaaliya ay leedahay ha yeeshee kenya ay ku qabsatay aadan bare ducaale oo ka walwalsan in dib loo soo celiyo dhulka NFD ayaa sheegay in soomaaliya aysan qorsheynin keliya badda balse ay doonayso guud ahaan in lagu soo celiyo kenya dhulka ku maqan oo uu tilmaamay in maxamed ibraahim xaaji cigaal ra-iisul wasaarihii soomaaliya uu bixiyey balse markii dambe maxamed siyaad bare madaxweynihii soomaaliya uu dib u soo celiyey NFD oo aadan bare ducaale xilkan ku hayo
أما حيل كان كجهل يبرر من كدل ككينيا وحوكا ولا عصي هاي إن كرسي جيسو كوا يو يسقى أودا صنا يمصلح هذا ركض سماري ذا كينيا ما مشو آدم بردو عالو عن كوا قاد شد اللوش كي يسدو كره دني سن ماذا أيا قرشه يسوعين وحوي هاي إن كرسي جيسو كويلا صدو مصلح هذا جودة دتك سماري ذا يكونال ركا NFD كينيا ما مشو baarbanka dowlad goboleedka Jubaland soo xulistooda xubnaha saddexda u tartamaya ayaa la soo gabagabeeyay sida Xamse Cabdi Barre oo ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka warbaahinta la wadaagay Xamse waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka soo dhamaatay soo xulista xubnaha saddexda qofood ee ku loolami doona kursigan baarbanka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland maadaama baarbanka hadda waqtigiisa dhamaaday muddo 7 sano uu xilka hayay Xamse waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka ay kala hadleen in waqtiga uu gabaabsi yahay sidaas awgeedna la gali doono toddobaad fasaxa odayaashana waxa uu ka dalbaday inay soo dadajiyaan xulista saddexda qofood ee ka mid noqonaya xildhibaanada xubnaha u tartamaya beel waliba oo iska leh ama wax ka qaadanaysa kuraasan baarlamaanka Jubaland waxa laga dalbaday in saddex qofood oo ugu tartami doonta xilka xildhibaanimo in ay soo xulaan si baarlamaanka loo soo dedejiyo saddexdaas qofoodna qof ka mid ah xilka ugu guuleysto labada qofood kalena laga guuleysto sidaasina waxa yiri Xamse Cabdi Barre gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Jubaland waa uu sii hadlay waxa uu tilmaamay in waqtiga uu kulaalayo gudigooda doorashada isla markaana aysan xilligan waqti dheer aanu heen oo aan ku sugi karin in laga soo gungaaro xulista xildhibaanada odayaasha waxa uu sheegay in waqtiga uu ka ilaaday sidaas awgeedna mas'uuliyad ballaaran ay saaran tahay in lagu soo gabagabeeyo waqtiga doorashada si doorashada kale guud aan waqti kale ugu qaadan magaalada Kismaayo waxa muddooyinkii dambe ka socday cabashooyin ka soo yeeraya mashruuciinta iyo odayaasha qaarkood oo sheegaya in loo dhiibay liis saddex qofood ay doonayaan mashruuciinta talada hadda haysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Jubaland ku xigeenkiisa iyo wasiiradiisaba in loo soo celiyo xildhibaanadaas si codka kalsoonida ay ugu helaan maamulkoodana uu dib u soo shaqeeyo wafdi ka socda urur goboleedka Igaad ayaa ku sugan magaalada Kismaayo waxaana ay sheegeen odayaasha dhaqanka in ay kala fadhiisan doonaan cabashooyinkooda ku aadan waxyaabaha ay ka tabanayaan gudigooda dhaqaatiirtan ayaa la soo afduubtay xilli la toogtay mid ka mid ah ilaaladii waardiyaha ka hay waxaana la soo aaday dhanka Soomaaliya odayaal Kenya ay u soo dirtay dhanka Soomaaliya waxay dhowr jeer la hadleen dhinacyada heesta waxaana ay sheegeen in ay dalbadeen lacag madax furasho dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan bixin doonin lacagaha madax furashada ah oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha afduubta sida hadalka u dhigtay balse ay adeegsan doonto xeelad waliba oo ay ku soo furan karto dadkaasi dhaqaatiirta ee gacantooda ka maqan Interpol waxay sameyn doontaa sidii ay xog guud ugu keen lahayd halka lagu hayo dhaqaatiirta u dhashay dalka Cuba kadibna waxay gudageli doontaa howlgalka lagu raadinayo dadkan waxa la aaminsan yahay in qayb ka tirsan koonfur galbeed Soomaaliya in lagu hayo dadkan dhaqaatiirta oo ay afduubkan u geysteen Al-Shabaab sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya Kenya waxa dhowr jeer laga soo afduubtay dad ajaanib ah kuwaasi oo lala soo aaday dhanka Soomaaliya waxaana markii dambe lagu sii daayay madax furasho dhaqaatiirtan oo hore waxa la waxay sheegeen in amnigooda guud ee dowladda Kenya dayacday isla markaana dhowr jeer ay la hadleen hay'adaha amniga kuna wargeliyeen qaabka loo sugay amnigooda inuu yahay mid dayacan Channelka warar cusub hadii uu kugu cusub yahay fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka mahadsanid gudaan daawadayaal warkii aad ka daawareen warar cusub waa nagaynta tan iyo kulan dambe nabadgelyo